bulshada magaalada garbahaare ee gobolka gedanamaybayo amaaneena shaqada fayle ee gobolkaas usukuweeda kambaniga raasumaal sida faahfaahinta warbaahinta uu garbahaare ninku ka diray warsame xaji faarax. bulshada ku dhaqan degmada garbahaare ee xarunta gobolka gedo ayaa soo dhoweeyey kuna ammaanay sida hufnaanta leh ee kambaniga raasamaal u baahi tiray, sidoo kalena sheegay in inta uusan kambanigu imaan inay dhibaato badan ku qabeen xagga biyaha iyo korontada. kambanigan oo ay leeyihiin ganacsato u dhashay gobolka gedo ayaa si iskooda ugu istaagay in ay wax ka qabtaan baahiyo badan oo ay qabaan bulshada gobolka gedo isagoona ka howlgala degmooyin badan. kambaniga raasamaal ayaa garbahaare ka hirgeliyey arrimood oo igu waaweyn yihiin biyihii oo ay macaan ka dhigeen dhismaha iyo gelinta korontada beeraha iyo sidoo kale soo saarista buluketi casri ah. raxiim anagoo magaca galdhooleyl maxaa cilmin kana tirsan bulshada ku nool deegaankan garbahaarey, waxaan soo dhoweynahayaa kambaniga raasamaal oo noo sahlay biyaha nadiifka ah oo watarka camal ah oo macaan, annagoo cabi jirnay biyihii qaraaraa oo dhibka badnaa u raasan jirnayna biyaha meelo fogfog sida xaashiweel oo kale, biyo aan nadiif ahayn laga qaada xanuunada sida hepatitis oo kaleeto iyo cudurada dysenteriyada iyo shubanka oo kaleeto. hadda waxaan haysanaa biyo nadiif ah, qof kastoo cabir ama shuban ma leh, gaas ma leh, waxbana ma leh. biyaha markaan awal ku qubaysanay korkaa la belbeli jiray waa ku rafaad qadnay, 150 kun baan gelin jirnay fuusada biyaha ahaydoo macaanayd. haddana biyihii oo watara oo xareeda waxaan siisanaa $1, marka waa soo dhoweynaynaa kambanigaas raasamaal uuna mahadsan yahay. biyaha hadda sicirkooda haddii la fiiriyana wax weyn ma ahan oo dadka bulshada ku adag, maadaama aan awal fuustadii halka fuusto 150 kun ka baxsan jirnay oo $7 ah, hadda halkii fuusto waxaan ku shubanaa $1, marka waa soo dhoweynaynaa, wayna mahadsan yihiin. haddana waxaan ka sugaynaa koronto dhiannayd ah, waxayna suurtageliyeen baalayaal dheedheer oo bilicda magaalada soo kabtay, solar systemna way keeneen habeenkii noo shidmo, marka waa soo dhoweynaynaa, wayna mahadsan yihiin kambanigaas raasamaal. bismillah annagoo ah bulshada ku nool degmada garbahaarey waxaan u mahadcelinaynaa kambanigan raasamaal oo noo sahlay inuu noo sameeyo biyo xareed ah. annagoo cabi jirnay biyo dhanaan oo dhib badan lagu qabay, oo dadka aan aqoon weliba ayna cabi jirin, dadka yaqaanana ay shuban bay maanay ka qaadi jireen oo ku dhibaatoon jireen. waxaan ilaahay ugu xamdinaynaa sahalka ay noo sahleen biyaha xareed ah ee guri walba ay geliyeen, meel walba ay dhigeen, oo wadada meesha aragtidba biyo xareed aad ka cabaysid, gurigaad ku leexatidba biyo xareed aad ku cabaysid. ayaga ayaa mahadle, ilaah baa mahadle, laakiin ayagana mahad ayay leeyihiin. waan u mahad celinaynaa sallallahu wabarak. bismillaahi raxmaani raxiim. kambaniga raasamaal waanu soo dhoweynaynaa. waxa weeye biyaha qaraar baan haysanay, biyihiina way noo macaaneeyeen, layrarna waa noo shideen. raasamaal aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. awal waxaan u doonan jirnay ceelasha iyo meelahaas maaragtaa ayaan u doonan jirnay faraqda ceelasha ku yaallo. ilaahay baa mahadle, maanta waa ka habdoonnay oo biyo macaanna waan helnay, balse hadda waxaa weeye waxaan lahayn dadkii yacnii gaaska iyo jirooyinka badan qabay oo dhiikarka iyo runtii aad baa looga raystay. ilaahay baa mahadle, way mahadsan yihiin. jirooyin badan oo laga caafimaaday baa jiro, runtii biyaha macaan awgood looga caafimaaday baa jira. sidoo kale agaasimaha kambaniga raasamaal ee degmada garbahaare axmed cali xabad oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in ay wax haba yaraatee faa'iido ah ka dul raadinayn bulshada, balse ay yihiin kuwa u shaqeeya shacabka. bismillaah. haddaan nahay raasamaal group, waxaan garbahaare kusoo siyaadinay horumar ballaaran. horumarkaas oo ka mid yihiin biyaha macaaneynteeda, sababtoo taa biyahan garbahaare biyo waxay ahaan jireen aad u qaraar oo ummaddu ayna cabi karin. ilaahay mahad iska leh, biyaha ayagaa waan macaaneynay. waxaan keennay qalabkaas aad arkaysaan oo maaragtay casriga ah, warshadda biyaha sifeynaysay ah. biyahan hadda waa biyo musaxadaha ah oo caadiga ah, watarka ah oo kalaan ka dhignay. waxay ka socdaan xaafad kasta, waa la cabahayaa, waa lagu qabaysanayaa, waa lagu weysa qaadanayaa. ilaahay baa mahad iska leh. raggii arrintaas ka soo shaqeeyeyna mahad bay leeyihiin. waxa weeye oo kale kambaniga ka shaqeeyaa korontada magaalada, hadda waad aragteen bilicdeeda, korontada, baalooyinka, leerarka,
ayadoo weliba intaas laga sii ballaarinayo. waxaa kaloo kambaniga uu ka shaqeeyaa dhismaha iyo ka shaqeeyaa waad arkaysaan dhahaa mahad iska leh. waxaan magaaladan nimid ayadoo biyaha loo doonto meel masaafadeedu aad u fog tahay oo halkii fuusto ama 200 litr la siiyo 80,000 ama $4 dollarka Mareykanka la siiyo yaan nimid. alxamdulillaah waxaan suuragelinay in aan qiimo jaban aan ku bixino ummadana ay ku naaxaan arintaas ayada ah. ilaahay baa maad iska leh. kambaniga raasamaal baa suuragelin. kambaniga ayaa ka codsaday dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe in laga caawiyo gacanna laga siiyo horumarinta ay ka wadaan Farsame Haaji Faarax raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo.